بسم الله الرحمن الرحيم دا وضي الكسو دوادا برامج كوبان عنا واحد اللي دونو قاعب كالو استعماله سوق عالمي سوق 24.com سوق عالمي سوق 24.com وحادو استعمالي كرتا لابا قابوت اديقو وحكو ايبين كرا ايو اديقو وحكا ايبسن كرا تسالان هدا ربتو اناد وحكا ايبستو شايقا قاعد ربتو اناد ايبستو اياد كليكو سينيسا كليك مرة تخصي سوى حكو جينا يا بيج لبات بيج كاس قيب تان دي تالي سحا يكو قران تهي اياد فيري نيسا تاريخ دل سوى قشي ديگان كلاغا سوى قشي ايميل كلاغا لحرير ايو ايو وليبا قيمي هيسا اياد انتا هالكان كهليسا شاي قو دميستران ايو شرحا دي سانا قيب تان اياد كهليسا واحدة ربطة اناد ايبساتو هالكاسات كلا حرير ايسا قوفكا الاب تاسله سي فدود ايانا الاب تاسي كو هلي دونتا قيب تلاباد اغو مهيم سان وحاوية هداد رابطو اناد وحكو اي بيسو تسالاهان شاي قرقاق كو يالا او اد رابطو اناد اي بيسو او اد شاي كالو كعسو اما موضل كي كدن بي اد سو اي بسطو هل كان اياد كليكو سينيسا وا اي بي ري حل كان سيادو اي بيسو ماشا اي كو قرانتاي اي بي داسات كليك سينيسا وحا اي كو جينيسا بيج لاباد بيج كاسي وحا uku bilaabanaya category-ga inaad doorato tusaale ahaan alaabahaad iibinayso halkan fashion oo kala haddii iibinayso waxa aad ka dooranaysa waxa fashion-ka aad iibinayso woman oo kala dooranaysa ama dumarka go waa leedahay beejkan kala ayuu ku keenaya beejkan waxa laga baahan yahay wadanka aad joogto inaad doorato tusaale ahaan Nairobi oo waxaad joogtaa Kenya halkan waxaad ku qoraysaa shayga aad iibinayso waxa uu yahay salaan dirac baan iibinaynaa dirac halkaas aad ka dooranaysaa qiimaha waxaan ku iibinaynaa $20 qiimo u dhigma deegaanka aad joogto waa Nairobi emailkaaga halkaas aad ka dooranaysaa emailkaaga telefoon nambarkaagana halkaas aad isagana ka dooran kartaa then halkaas aad ku qoraysaa description ama faahfaahin halkaas ayaad ku qoraysaa wixii faahfaahin oo aad rabto inaad qofku helo okay sawirkii ayaad soo gelinaysaa markaasi sawirkii waxaad ka dhexbaaranaysaa qaybta kombiyuutarkaaga tusaale ahaan inaad ku raadinaysaa diric waa kaas diricii oo soo qabtay then halkaas continue ayaad leedahay waxaa kuu soo baxay halkan faahfaahintii aad meesha gelisay inaad diric iibinayso inaad mataqaana Nairobi joogta $20 uu qiimihiisu yahay telefoonkaaga iyo emailkaaga dhammaan detailskaaga then halkaas waxaad leedahay proceed okay sidaas ayuu kuugu daabacan yahay oo shaygii kuugu jira sawirka aad gelisay kaliya waxaad u baahan tahay oo si kooban aad ugu baahan tahay in aad samaysato account si postigaaga uu si rasmi ugu gudagalo accountiga waxaad ka samaysan kartaa meeshaan hoose click here ay ku qoran tahay halkaas aad click garaynaysaa then waxaad create garaynaysaa account haddii aad account hore ugu lahaydna intaan ayaad buuxinaysaa haddaad account hore aadan ugu lahayn qaybtan ayaad register-ka leedahay okay magaca aad akoonka ku furanayso ayaad gelinaysaa tusaale ahaan som oo kale aad gelinaysaa emailkaagana waad gelinaysaa create ba leedahay sidaas ayuu akoonka kuugu samaysan yahay then muuqaalkii aad soo gelisayna saas ayuu kuugu gelayaa waxaad ku laabanaysaa websiteka qaybihiisii hore halkaas oo aad ka arki doonto shaygii aad soo gelisay iyo qiimihiisii dirac baanu soo gelinay diricii ayaan halkan idinkaga tusayaa wuu soo socdaa yaraanu usugno
كان دريع يعني شو قليي اوكي مكاسة كليك سينيسا وكو سومو قنايا مكاس وحا هل كان سير عسان فافاهين وحا سير عسان شي والبو ادقليسو سيريال نمبر ايو يالانايا سوق 24 waa suuq caalami ah waxa ku xiran dad aad u badan oo ayagu u soo iibtaga wax ka iibsada waxna ku iibiya intaas waxaan inooga eg casharkeenii koobnaa ee aan maanta ugu faahfaahinaynay dadkana soo booqda ama ka adeegta suuqa 24.com aad ayaad u mahadsantihiin mar walba waanu idin garab taaganahay inaan idinkaga caawino wixii aad u baahantihiin.